wafdiga ballaaran ee hoggaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ahna wasiirka xafiiska beera iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya marwo sucaad axmed faarax ay ku weheliyaan wasiiro xildhibaane heer deegaana ayaa markii ay soo gaadheen xarunta gobolka duule ee degmada wadheer waxaa si diiran soo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan iyagoo kala hor yimiday farxad iyo soo dhawayn diiran waxaana wafdigan ay horkacaysay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ay booqdeen islamarkaana soo kormeereen mashaaricaha horumarineed ee laga hirgeliyey degmada wareer iyagoo ku horreeyey kulliyadda tababarada iyo xirfadaha ee wadheer oo ay soo kormeereen islamarkaana soo indhadheeyeen kulliyadani goobaha kala duwan ay booqdeen mas-uuliyiintani ayaa ka mid ahaa goobaha laga hirgeliyey barnaamijka baabaco ee sanadkan xukuumadda dowladdeegaanka soomaalida etoobiya 2011 u qaatay in bulshada lagaga saaro saboolnimada intaas kadib wafdigan ballaaran ee hoggaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ayaa kulan la yeeshay bulshada qeybaha kala duwan ee ku nool magaalada wardheer iyadoo kulankan ahaa mid looga hadlayay dardagelinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo dib u curashada waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya marwo sucaad axmed faarax maanta ujeedada socodkanagu uu ahaa in aan dabagal ku samayno horumarka ka hana qaaday deegaankeenna guud ahaan gaar ahaana wafdiganagan wuxuu u socday gobolka doolo islamar ahaantaana bulshada aan la tashin la samayno annaga oo idinla tashanayna haddaan hadda soo qaato oo kale deegaankeenna nabadgelyada waad ogeydeen hadda cid idinka sheekayn mayso sannado ka hor deegaankeenna nabadgelya ma jirin ruuxna muuna haweysanaynin inuu dee wax qabsado ruux walba wuxuu islahaa goormee lagu dili dhibaato saa u badan ayaa jirtay bulshadeenna waxay ku jirtaa waqti xaadirkan waqti ay tiraahdo annaga waxaana loo qabta hadda deegaankeenna waad ogsoon tihiin baahida ugu ballaaran waa biyo waxaa loo yidhi biyo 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 ilaa 3-4 waa biyo loo leeyahay maadaama baahida biyuhu aad ay u fara badan tahay weeyaan laakiin hadda alxamdulilah waxaan taagannaa xilli dee wardheer ay beero ka beeran yihiin mana jiri jirin tani waa alxamdulilah waan dhihi karnaa caafimaadka waad garanaysaan ilaa meel intee la-eg ayaa looga soo lugeyn jiray oo aan qofku una xabad kiniina uunan heli jirin haddana alxamdulilah meel kasta health center baa jooga health post baa jooga hospitaalkii weynaaba yaa degmada wardheer ku yaala marka muxuu ahaayey toole alxamdulilah weye taasi sidoo kale haddaan soo qaadano dhanka muxuu ahaayey toole beeraha dee wardheer baa hadda muxuu ahaayey toole waxa ka soo go-a dee degmada wardheer isticmaalaysa taasoo rajaynayna inay daafaheedana gaarsiin doonto maalin dhow hadduu ilaahay dhahdo geesti galankaas waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo horumarinta bulshada ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya cabdiweli axmed faarax isagoo tilmaamay in bulshada looga baahan yahay inay sii xoojiyaan howlaha nabadgelyada horumarka iyo maamulka suuban islamarkaana sii adkeeyaan dib curashada waxa wanaagsan oo inoo socdo oo horumar ah oo la taaban karo oo muuqda cidna qarin karayna in la sii adkeeyo horumarka iyo nabadgelyada la wada shaqeeyo shalay meel baan taagnayn maantana meel baan taagannaa ilaahaygii baa mahadda iskale waxaa mahadda iskale xisbigeenna iyo xukuumaddeenna iyo ciidamadeenna iyo shacabkeenna oo isgarabsaday bay ku timi waad ogeydeen shalayto aambalaas hog dugaag iyo xagga iyo meela iyo caado sokodeed midna qof lagama soo qaadi karin aambalaasna kama soo qaadi karin maantana qofku soo doono inuu dhaqdhaqaaqo soo doqoono u shaqaysto meeshuu doono uu maro bulshada kasoo qayb gashay kulankan looga hareysanayay sii xoojinta horumarka nabadgelya iyo maamulka suuban ee deegaanka ka hana qaday ayaa waxay sheegeen in ay sii xoojinayaan horumarka nabadgelya ee maamulka suuban waxayna sheegeen inay dib u curashada tahay midda ay maanta ku caanamaleen islamarkaana ay xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida etoobiya xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya ugu mahad celinayaan waxqabadka muuqda ay la garab taagan yihiin shacabkooda howlkan madaxda noo timid siduu ahaan jiray iyo waxaanu ku qabnay iyo wixii lala dhihi jiray xaadir naadir bay ahaayeen oo iyagan markhaatiga gashanayaa waxaa ka dambeeyey dib curasho ha waarto meel kastay joogto ha waarto cimrigoodana allaha dheereeyo cabdiyow dib curashadaadii dambe ay ahayd dadaalkaad muujisaan waan ku diirsanaa dib curasho wataan kulanada noocan oo kale ayaa lagu gelinayay sii xoojinta horumarka nabadgelya iyo maamulka suuban ee deegaanka ka hana qaaday iyo adkaynta nidaamka dib curashada cabdiraxmaan buux tv star caasimadda dowladda deegaanka soomaalida etoobiya magaalada jijiga